Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta furay kalfadhiga baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbad dheer ka jeediyey fadhigii baarlamaanka ee ugu horreeyey ee maanta. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa madaxweynuhu markii uu furay waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu marayo, waxaana hadallada madaxweynaha inta badan ay ugu badnaayeen guulo uu ka sheeganayo ilaa iyo intii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay marxaladaha ka jira dalka Soomaaliya, hadal u muuqday inuu jawaab uga dhigayo madaxweynayaashii hore ee dalka. Ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay inaa si qasaba dalka xilligan lagu xukumi karin, loona baahan yahay in wax kasta si nabadgelyo ah looga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin in la kiciyo ama xamaasad lagu abuuro. Haddii ay jiraan kuwa aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hogaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu hoggaansan jiray. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ogolaan doonno, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno wax daranimada ka yar. Marna ma ogolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo iska hor istaagta madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dhinaca federaalka oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu dhaliilayay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu waddanka ku hoggaamiyo nidaamka federaalka, ayaa waxa uu sheegay in awoodda federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid cad, isla markaana qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay si qaldan u fahmeen awoodda uu siinayo dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqmayso nidaamka federaalka ah qof keliyana uusan waxba ka bedeli karin. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka bedesho nidaamkaasi, waxa weeye uu jiri mana jiri mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka bedeli karta. Waxaanse nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha, awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qaranimada dalka iyo madax banaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxaa fariin uu u diray wadamada dariska, waxaana uu sheegay in taa ka kamida dhulka Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka tanaasuli doonin. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasadeenna arrimaha dibadda saldhigeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada dariska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotoba ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay wadamada dariska ah waa mid aan doonayno inuu ugu dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo waxwada qabsi siman oo dhinacyada dhan ah. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay cafinta deymaha iyo horumarka ay dalka ka samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo inta uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in guulo la taaban karo uu ka gaaray dhinaca dhaqaalaha iyo weliba cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qaranimadeenni dib u hananno
annagoo arrintaas ka duulayna waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaanka nologu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan alle mahadiis ah aan ku guulaysannay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si maxaan ku idhaahdaa nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas loo haray oo nalaga rabo inaan isdegdeg ku dhammaysanno waxaan rabnaa bishan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu eba yidhaahdo. Maruu ka hadlaya xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal culus la gashay ururka Al-Shabaab guulo waaweyn ay ka soo hoysay. Tani iyo intii aad doorateen waxaan ka shaqaynayay si Soomaaliya ay u yeelan lahayd dowlad ka shaqaysa danaha dadka iyo dalka. Waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga horeyno, waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaboon karo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigii hore ee baarlamaanka markii uu furay uu sheegay in uu saxiixay 4 hindise sharciyadeed, balse kalfadhigan uu saxiixay oo keliya intii kalfadhigii hore uu furnaa 1 hindise sharciyadeed, taasi oo muujinaysa in baarlamaanku uusan xilligan shaqaynin. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka sharciyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisayaashaas si degdeg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaalii marwooyin, sidii aan ku xusay khudbaddaydii tan ka horreysay ee kalfadhigii hore muddadii koobnayd ee maamulkaygu jiray, waxaa saxiixay 4 sharci oo uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo sidaad og tihiin gundhigu ah aasaasidda qaranimada Soomaaliyeed oo taaba gasha. Shuruucdaas aad ansixiseen ama aad ansixisay iyo kuwa kaleba oo idinku yaalla waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay si degdeg ah iyagu u ansixiyaan. Sharci waa dal lagu dhisaa laguna dhaqaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale ku soo celinayaa codsigayga ahaa inaad dardargelisaan hirgelinta sharciyada idin hor yaalla iyo weliba kuwa kale oo idin hor imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal, kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qaranimada. Sidaas awgeed waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey si dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qaranimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymaanka nologu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan alle mahadiis ah aan ku guulaysannay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray ama nalaga rabay in maxaan ku idhaahdaa
inaan gaarno yoolkii ay aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka